مسؤولين كترسن دولة الصومالية يمامولك قبل كبنادر أي أولوها إسحلقان ما أنت كسمي يقيبك كمذا مدحف كقرنك الصومالية سينب محمد آذن أي وركان إنوسو كوبيسا ololaha isxilqaan oo laga bilaabay meelo kala duwan ayaa saakay waxa laga sameeyay madxafka qaranka oo laga saaray dad shacab ah oo horay u degnaa ololaha nadiifinta madxafka qaranka ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada maamulka gobolka xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir shacabka iyo maamulka degmada Boondheere iyo kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir oo halkaas ka qaadayay heeso lagu taageerayay barnaamijka isxilqaan muhiimadda uu leeyahay. ugu horreyn xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa halkaas ka hadlay waxa ayna sheegeen in barnaamijka isxilqaan muhiimad gaar ah u leeyahay. waxaan u maadaynaynaa gudoomiyaha gobolka, xubnaha kale gobolka, reerkiisa iyo barnaamijka isxilqaan. waxaan u maadaynaynaa runtiina waxaan is leeyahay waa intaas lagu soo dhawaano Soomaaliya ku maamadaa walaasha ururka barnaamijka isxilqaan. marka haddaan isu nimaadno gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmac Aamir Shakeeti ayaa sheegtay in barnaamijka isxilqaan uu maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay. isxilqaan dalkaaga ku dhiso, dalkaaga ku horumarisa isxilqaan. maamulka gobolka Banaadir uu hoggaaminayo gudoomiye Yuriso, waxaan diyaar u nahay wax walba oo waddanka lagu horumarinayo isxilqaan inaan qaybteena aan ka qaadano. sidaad arkaysaan maamulka gobolka Banaadir iyo waaxda arrimaha bulshada dhammaan waaxyaheeda inay isku soo xilqaameen si isxilqaan ah. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuriso ayaa shaaciyay in barnaamijka isxilqaan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin si ay ula tartamaan caasimadaha adduunka. maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an si isxilqaanimaha in caasimadoo dhan lagu wada dhiso, dibdhiskeeda iyo bilicdeeda sida lagu socon lahaa laga qayb qaato. barnaamijka aragtan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey si joogto ayaan isbuuc walba u wadnay, ha noqoto dhanka nadaafadda, ha noqoto dhanka amniga, ha noqoto dhanka dibdhiska. waad ka arkaysaan tiyaatarkii qaranka, madxafkii, istaadiga Muqdisho, maktabadii, dhammaan goobo muhiima in dib loogu dhiseen. waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shacabkii deganaa madxafka oo muddadii aan u qabannay inay uga guuraana ku guuray si isxilqaanimo ah oo sharaf ku jirtana. runtii aan buuqna samaynayno halkaas u badneeyey ayagana waxaan leenahay qayb waxaa ka tihiin barnaamijka isxilqaan. aad iyo aad ka mahadcelineyna. barnaamijka isxilqaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga bilaabay goobo ay ka mid yihiin golaha murtida iyo madadaalada, istaadiyo Muqdisho iyo madaxafka qaranka. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.